laba maalmood oo isu eeg ayay marti gelinaysaa Soomaaliland. Dhawaaqa aynu maqlaynaana waa muusika uu gaarka u leeyahay calanka tawxiidka. Halkan iyo nafurnimo ayaa lagu helay geesiyaal ayaana dhiiggoodu ka muuqanaya. 33 sannadood oo uu ka babanayay geyiga Soomaaliland ayuu ahaa mid sareeya oo uu ku xidhan yahay tawxiidka eebbe, waana sababta looga gacan sarreyn leeyahay. Haddaba maxaa dhacaya toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliland? Maxayse yihiin labada maalmood ee isu eeg ee ay Soomaaliland marti gelinayso 46 sannadood kadib? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. 26-ka Juun ayaa caawa la xusayaa oo ah maalintii ay Soomaaliland xorriyadda qaadatay 1960. Xaflada waaweyn ayaana ka dhacaya Soomaaliland oo maalintan loogu dabaaldegayo. Inkasta oo lasoo xusi jiray sannadihii horeba, waxa ay maanta ku soo beegantay maalin ka duwan dhammaan maalmihii hore, waxaana ay shacabka reer Soomaaliland ku naaloonayaan nabadgelyo iyo suugaanta ay caanka ku yihiin ee ay ka mid tahay. Gubanimada oo ah waxaan hadiyad la isku siinin ayaa halgan badan loo soo galay Soomaaliland gudaheeda. Inkasta oo ay maalmo yar kadib uun walaalnimo Soomaaliyeed siisteen iyo inay isku soo ururiyaan 5 Soomaaliyeed, hase yeeshee taasi lama garan lamana gudin abaalkii ee gabood fallo ayaa loogu bedelay. Ilaa iyo maantana looma garaabin shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxayse u muuqanaysaa maanta inay ka maarmeen garowshiinyaha magaalada Muqdisho. Maalintaasi wixii ay doonayeen markii ay waayeen lana kulmeen wax kale oo aanay filanayn, waxa ay dib ula soo noqdeen xorriyadoodii 1919. Hase yeeshee dhayalkumay soo noqon ee waxa loo maray dhidid fara badan iyo dhiigbax, iyadoo ay shacabka reer Soomaaliland waqtigaasi kadibna taageen calanka tawxiidka ee 33 sannadood ka babanaya geyiga Soomaaliland, waxaana uu noqonayaa mid ka mid a calamaanta adduunka ugu sarreeya ee uu ku qoran yahay magaca eebbe. Marar badan oo ay isku dayeen dadka aan jeclayn iyo dowladaha ku xeeran inay manjaxaabiyaan, ayay ku fashilmeen oo ku guulaysan waayey. Isku day kasta oo lagu shirquulayo ayaa noqday hal bacaad lagu lisay. Taariikhda iyo sooyaalka ay Soomaalidu ku faanto ayay ahaayeen dad ka muuqda reer Soomaaliland, waxaana ay caan ku yihiin gobonimada ay maanta Soomaalidu haysato, halganka, suugaanta, iyo sida oo kale nafurnimada. Samir dheer kadib 33 sannadood ayaa Soomaaliland ay marti gelinaysaa maalin kale oo ay aqoonsi caalamiga gacanta ku dhigayso. Dowladda Itoobiya ayaana noqonaysa waddankii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada. Haddii ay calanka tawxiid kale dowlad keliya oo Afrikada bari ku taalla aqoonsatona ah, waxa uu helayaa awood uu kaga sarreeyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba, waxaana aqoonsanaya waddamo kale oo tiro badan oo xulufo iyo gaashaanbuur la ah Soomaaliland. Toddobaadka xorriyadda ee Soomaalilandna waxa dhacaya wixii la sugayay 33 sannadood ee ay shacabka reer Soomaaliland u soo samrayeen, iyadoo geesiyaal loo soo sadqeeyey sida oo kalena nafta loo soo, in halkan maanta ay soo gaaraan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ka dulbabanayo calanka tawxiidka, iyo maalintii ay heleen gobonimada 1960 oo ah 26-ka Juun habeennimada caawana ku beega. Toddobaadada fooda inagu soo haya ayayna Soomaaliland marti gelinaysaa dabaaldegyadii ugu waaweynaa.